السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرف تلي أكو حيران AK بردكشو عين سلامي وصاحبكين AK اسكو صلاب شو عان وحي السلي صاحب يال مانتو حان جوغا برادر جامعة برادر ايه هالكان لغا ديسي مقال كينا مانتو حان رواينا يكوسو قد بيو بلعضا حافظان برادر غارهان اسمياشان عصبو هاد اللي سو كردي سيدو كلنا حافظان مقال هران كسمي لكن قيبتان كمان marka muqaalkan muqaalada hor la socda waa meel qurux badan oo xaafada Baraadir ka tirsan meeshan jaamacadda ku taal halkaan sida u jeedaan dhismayaal qurux badan ayaa ku yaala meeshan waxa ka tirsan tahay Baraadir luuqa Baraadir ayaa la waa goob hadda yaani dhismayaal badan lagu soo kordhiyay sida halka ugu jeedaan dhismayaasha waa weyn hadda socdaan waa jaamacadda Baraadir ayaa dhiseysa marka akhyaartida waxaan la yarto soo dhawaada channel kana subscribe saara fiidiyowyada like saara muqaalka muqaalka hore like badan ayaa saarteen like ta ku badiyo akhyaarta sharaf tale soo dhawaada marka akhyaar ay halkan sidoo jeeda waxa xafadaan waxa xafadna xafadeed aad u sareeyso qurux badan oo ma sha Allah ah laamiga waa u jeeda saaxiibyal halkan tabliiqa jooga tabliiqan kuwa TikTok iska duubaya qabteen marka filooyinka u jeedaan marka tabliiqa waxay sameeyeen kuwa oo TikTok muqaal iska duubaya qabteen marka wacdinayeen marka xaafadu waa xaafad saana oo nadaafadeedu sareeyso oo qurux badan muqaalkan xaafadan ku saabsan yahay sidoo kale muqaalka waxa idin ku tusi doonaa saaxiibta laamiyada oo u jeedaan say kalin u yihiin ama qurux badan tahay waa ka sa akhirto meesha sidaas u quruxda badan marka Baraadir ayaan intu soo doonaa sidoo kale qaybo ka mid ah Baraadir markaan mootada ku soo mareen soo duubay meelo badan oo qurux badan dhismayaashan ayaan si fiican idin tusi doonaa maantay marka waxaan rajaynayaa inaad fiidiyowyada like saartaan like ta muhiim waay sidoo kale qofkii u baahan waxaan arkay akhyaar badan oo dhaas intee kaala soo xiriira qofkii u baahan inuu la soo xiriiro si qaas ah qofkii rabay inuu la soo xiriiro tala iyo tusaale waxay noqotaba lambarkay halkaan ayaan ku soo qorayaa lambar WhatsApp oo aan dadka asxaabtayga la soo xiriiri karaan qaar badan oo idinkeena ka mid ah ay la soo xiriirteen aad ugu maasantiin qof kasta oo rabay inuu la soo xiriirana waa soo dhaweynaa fantin marka lambarkay waa kaasa halkaas ku qorayay hadda waxaan joogaa Baraadir laakiin waxaan joogaa isbitaalka Shafi sida halkan ka aragtaan ismahan waxa waa isbitaal Shafi isbitaal Baraadir na dhabarkiisa intu doona insha Allah waa kana dhismahan saa u waaweyn oo jeedaan marka xaafadan waa xaafad qurux badan oo dhisan oo maasha Allah meel magaalo ah halkaan ayaa si fiican ku qabtay waa kaasa isbitaal Shafi sida u jeedaan wuxuu ku yaalaa Baraadir sidoo kale marka waxaan rabaa inaan soo tuso laamiga halkaan waa laamiga Baraadir laamiga weyna xaafadan saaxiibyal waa xaafad qurux badan nadaafadeeduna aad u sareeyso waxyaabaha nadaafadooda waxaad ka dareemi kartaa laamiga soo qurux badan yahay marka halkaan waa dareemi kartaa waa Baraadir meeshaan aan marayno hadda isgoyska Baraadir way ka sokeysaa laakiin isgoyska ma la duubi karo laakiin isgoyska wixii ka sokeeya ayaan idin soo duubay sida ujeeda halkaan waa bacaan meesha sida ujeeda isbitaal ku yaalla waa meel caana halka hadda joogno dhinacaan ka mootada ay naga marayso waa isbitaalka Baraadir hadda waa soo kala jeereyn doonaa waa soo kala wareegeyna akhyaaray waa ujeedaan saaxiibyaal quruxda waddankeena waa ujeedaan si fiican ayaad kugu qabtay meeshaan halkaas aan u jeedaa waa Baraadir isbitaal Baraadir dhagaxdaas meesha yaalaan marka isbitaalkan waa isbitaal caan akhyaaray oo runtii reer Muqdisho dhammaantood ay wada yaqaanaan qaarkood ay ku dhasheen marka hadii aad ku dhalatay ama isbitaalkan aad xog ka haysid waqti hore kugu dambeysay commentiga ayaad soo geli kartaa halkaas aan u jeedaa derbigan aan u jeedaa waa derbiga Baraadir meesha waa meesha mootooyinka lagu dhaqo iyo baabuurtaba laamigan waa u jeedaa akhyaaray suuq qurux badan yahay qorraxda oo gees naga haysa marka halkan waxaan rabaa inaan u leexdo marka xaafadii aan hadda ay muqaal qaybtoor ku soo aragteen marka muqaala isku dhexwada akhyaaray muqaala waxaan rabaa inaan yaani xog badan dadka ka siiyo marka hadda waxaan idin tusi doonaa meesha ay ku taalo Baraadir ayaan ka soo leexanay wadadii Baraadir markii saybiyaan loo socdo meesha jiiradan ka soo leexday dadku way wada yaqaanaan badana meesha xogaa laamiga waa raf laakiin markii la dhaafo laamigu waa dhisan yahay oo dhinaca kale waa meel qurux badan
muqaalka waxaan leen banaadir u soo doobay ina macna xogta si fiican u heshaan meesha ku taalo xaafadan halka waxa ku yaala Jabal Sham marka meesha waxa ku yaala hotel Jabal Sham akana hotelkan hotel caalami ah qurux badan taasas u qurux badan akhyaarta gudhiisana waxa way ma sha Allah way meesha mootooyinka ay taagan yihiin waxaa dhaha Jabal Sham ayaa dhaha أوجد ده صاحب الحافظ ده سيق روح بنتهاي حافظ وحواء إن أمني جدا وأدو صريح توجي يحاول ملهن إن مركب بدنا وحاي ما هذا كون تيك توك اللي يرد هذا تيك توك أيام ما تيك توك قال وكعسيا اللي يرد تيك توك حسيان مركب كون صعب بدنا إما هذا مركب ما أنت وحاق قبتي وتبليغ قبتي ما أنت وعد الله أيوة وعد الجوا أيام سواق مرنيه ده وأركيسين marka xafad saan u qurux badan tahay akhyaaray saan u qurux badan tahay ma sha Allah xafadan saan u qurux badan tahay akhyaarta u jidan laamiyadeeda iyo wax walba kaasa wax rajaynaa muqaalka in si fiican loo arko saa u jidan xafada halkaas wadadan mar hore ayaa muqaalka soo duubay marka maanta wadada kale ayaa soo duubaya ee wadadaas mar hore muqaalka sameeyay laakiin ku jirta hadii aad xiiseynaysid inaad soo daawatid waxaan rajaynayaa inaad soo daawato halkan ganacsiyadan mar dhaw ayaa la furay waxaan wadadan mar jiray ayadoo waxyaabaha dhan ay isku oolin waxaan guriga u jeedaan dhamaantood mar dhaw ayaa la dhisa saaxiibyal haddii u badato 3 sano 4 sano kama badno gurigaan oo u jeedaan dhamaantood meesha waxa aan jirtay meel oo aan gurigaan isku oolin hadii 17kii 15kii iyo xilliyadaas oo kale meeshan guriyahan kuma oolin akhyaaray marka hadii mar hore ay kugu dambeysay sidaan ayaa loo dhisay saaxiibyal